ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya maxamed xuseen rooble ayaa xafiiskiisa ku qaabilay qaar ka mid ah safiirada dalalka caalamka u fadhiya Soomaaliya iyo wakiilada qaramada midoobay midowga yurub iyo midowga afrika kulanka ayaa la isku dhaafsaday talooyin ku aadan xaaladda waddanka iyo sida ay u dhexmari lahayd xukuumadda cusub wada shaqayn dhow islamarkaana hore loogu sii ambaqaadi lahaa horumarku ay dowladdu ka gaartay iyadoona kulanka ay qayb ka ahaysa hayaa xafiiska ra'iisul wasaare ku-xigeenka mahdi maxamed guleed qadar iyo sii hayaa wasiirka arrimaha dibadda axmed ciise cawad safiiradda ayaa muujiyey taageeradooda ra'iisul wasaaraha cusub una rajeeyay inuu ku guuleysto howlaha muhiimka ee horyaala xukuumaddiisa waxayna ammaanay arrimaha mudnaanta ula ra'iisul wasaare rable ee amniga doorashooyinka dib u habeynta iyo hanaanka maaliyadeed ra'iisul wasaare maxamed xuseen rable maanta oo maalintii labaad oo si rasmiya xafiiska ra'iisul wasaaraha u fadhiisto waxa uu qaabilay safiiro dalka Soomaaliya u fadhiya dalalkooda iyo wakiilka xogeyaha qaramada midoobay James Wan dalalka uu qaabilay waxay ahaayeen safiiradooda Talyaaniga Sweden Ingiriiska Shiinaha AU-da wakiilkooda dalka Jabuuti safiirkooda safiir ku-xigeenada Turki iyo Qatar iyo wakiilada European Union-ka iyo jamciyadda qurumaha ka dhexaysa waxay u yimaadeen diblomaasiyiintaas iyo ergooyinkaas waxay u yimaadeen inay ra'iisul wasaaraha ugu hambalyeeyaan xilka uu la wareegay waxay kaloo wax ka tilmaameen xiriirka Soomaaliya iyo dalalkooda ama ururada ay matalaan ka dhexeeya waxay ballan qaadeen inay sii wadi doonaan taageerada ay Soomaaliya la garab taagan yihiin waxay tilmaameen oo ammaaneen horumarka Soomaaliya ay samaysay iyo xukuumadda hadda jirta ra'iisul wasaaruhu isaguna wuxuu uga mahadnaqay diblomaasiyiintaas iyo wakiiladaas wuxuu uga mahadnaqay ziyaaradooda iyo hambalyada ay u jeediyeen isaga iyo taageerada joogtada ay la garab taagan yihiin ummadda Soomaaliyeed iyo xukuumadda Soomaaliyeed wuxuuna ballan qaaday in dowladda Soomaaliya ay sii wadi doonto waxaa la yidhaahdaa xiriirka iskaashiga ah ay la leedahay dalalkaas iyo hay-adahaas wuxuu tilmaamay horumarka ay Soomaaliya ku tallaabsanayso iyo sida Soomaaliya uga go'an tahay horumarkaas inuu sii socdo oo uu madaxweynuhu ku hoggaaminayo marka wuxuu ahaa kulan fiican oo ku soo dhammaaday isafgarad iyo isu hambalyeyn farmaasantii muuse maxamuud jiiso star tv muqdisho